out of the room. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saacadahan waligay ma soo kelin, laakiin maanta aad ayaan u faraxsanahay. Farxaddayda lama soo koobi karo. Run ahaantii aad ayaan u faraxsanahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay ducadeenna wuu noo aqbalay. Ilaahay ma aragtay wanaaga ka shaqeynay. Ilaahay waa naga aqbalay. Marka alxamdulillah, Sheekh Makaawi maanta message ayuu ii soo diray. Insha Allah soo bata saa idin dhegeysiyo haduu Ilaahay yiraahdo. Message ayuu ii soo diray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh, ma garatay? Mahaddaas Ilaahay ayaa iska leh message-ka idin dhegeysiinaya oo ii soo diray. Waxaa umaleynaa waqti dambe waaye. Soo bata insha Allah saan idin dhegeysiyo haduu Ilaahay yiraahdo. Ama dhowr war waa idin dhegeysiinaya. Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Niciimo, alxamdulillah rabbil caalamiin, arrintii magbaa lagu xaliyey. Odayaashii tolka oo dhan way la soo hadleen, xildhibaankana wuu hadlay, arrintiina waxa weeye xukunka waa laga noqday, magbaana layska rabaa. Ma fahanta? Haddee walaalayaal waxa weeye bal dhexdaha la xirto, 10 gabdhood 20 gabdhood waxaad u tagtay kadib. Qof kastaba waxa weeye wixii karaan kasaa lacagtaas, lacag yar maho 100 geel oo 800 iyo 500 dollar tahay, waa ilaa 50,000 dollar. Marka walaala, insha allah biidhnaa tacaala halkaan igala soo xariir. Waxaad ku darsanaysid magtana walaalo, hor ilaahay ugu darso walaalahayoo dee toogasho ku xukumnaayo oo waxaad afkiinaad ku badbaadiseen intaa yare haddayna dhammaystirto insha allah anagoon magnanala kulahayn xukunanala kulahayn oo farxadaysano alxamdulillah waxa weye xoriyadaydi maasha allah. Dhan kastaba waxa weye baad insha allah facebook mar labaad nagala socon doontaan. Allah anoo kiindaayo walaal, jasaaka allah khair. Asalaamu calaykum. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Marka horta aad ayaan ugu faraxsanahay run ahaantii. Reerihii way wada hadleen, ninkii xildhibaanka ahaa waa lala hadlay. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Horta mar labaad waxaan ku celinayaa wiilkii reerkaas ka dhintay, ilaahay ha u naxariisto. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha waasax uga dhigo. Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ha uga dhiibo. Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Gacan ka xaq daran baa dishay, waxba muu samaynin. Marka waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay maya qofna ma dilin walaalkiisa qof dilay. Marka insha allah soomaalida dhaqankaas waa lagu yaqaanay in maaragtay ay dad wada hadla oo dad walaalo ah oo dad maaragtay wada fadhiista. Marka alxamdulillah magti unbaa hadda la rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay waad maqlaysaan sheekha in la kaco. Qof walba fadlan waxaa awoodid, qof kasta wuxuu awoodo aniga waa ila soo xiriiri kartaan. Nambarkayga haddaan rabo waa idin dhigi karaa, message-ka waa iisoo geli kartaan. Minnesota aan deganahay. Whatever you can, wax kastaad awoodid, nothing is too small. Fadlan reero dhan qof dhan oo la badbaadinayo wax easy ama aha, ma garatay? Marka alxamdulillah arrintan aad ayaan ugu farxay run ahaantii. Maasha allah tabaarakallah, sheer gareeya arrintan farxadda badan leh. Insha allah 10 waxaa la yiri waa 100 geela miya magta, waxba male haddaan isku tagno waan bixin karnaa. Qof walbo ma aragtay sheekha waad maqlaysa insha allah idinkii lahaa waan garab taaganahay. We are here for you. Aad buu idinkugu farxay, aad buu idin soo salaamayey. Marka insha allah walaalayaal aan garab istaagno, lacagtaasna sida ugu dhaqsaha badan aan falankeeda qabanno saan u aruurin lahayn insha allah. Reerkaa u wiilka ka dhintana waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Walaalayaalow dilitaankan iyo nagu batay run ahaantiis too much. Soomaalida intaa way isdilayaan dagaal, dilitaan, sokeeya, rafaad. Marka insha allah laga waantoobo, ha layska daayo waxaan. Haa, wiilka magacaaga marka arka waa qosla. Wiilka Sacad Muuse. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baad salaamayaa dhammaantiin. Intaa unbaan usoo galay inaan idii sheego in arrintii la dhexgalay, in xildhibaankii lala hadlay, in dadkii wada fadhiisteen, in sheekhii la yiri magta unbaan kaa rabnaa. Marka alxamdulillah annagaa garab taagan, idinkaa garab taagan, lacagtana waa ururinaynaa. Waa ogtiin wadaadkan waa samafal u ahaa intaa soomaalidaas unbuu u gargaarayay. Haa, yaani jaama, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiyare, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saynab ixtiraam, ehlu sharaf, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamayaa dhammaantiin insha allah. Intaasunbaa idiin soo gudbinayay haduu ilaahay yiraahdo.
مركب وحا حد قدق لينا لعق أرورينتي مقالتين ها الحمد لله والله دي لدمي وإلهي مهديس وآد بان أفرح إرونتي هاد المقالة كسو كإيميو مركان مقلي مسجك وحا إروائنا أشياء غير فيسبوك إذن كالينك قاد هذا الكالة هاللاي قفك ولا الكا آد كديدي مني أو آن كهذا المي أو آن ما أركتي سبورت آن تسمي رونتي آد وفرحي مركي إن شاء الله هاد إنت يرى نوت لمن نوات دمين كرنا مقرتين إنت يرى نوت لمن لعقتا إن مكتاس لدحيو قريها سيدا لغود ما أركتي دادك سيدا لغود دشيو إن شاء الله مركي ساولو السعادة إلا سوحريدة مسجكي إلا سوحريدة ها شير هالرده إن شاء الله مسجكي إلا سوحريدة ماشا لعقت الغصو درايو وحدنا نايدي شيغا إن شاء الله مسج كيقول تلافك يقدر القراءة تكون قراية هدو إلهي رهدو إن خير يبرواقو أيان إذا رجينا يا دمانتين فضل شير قراية شيخ مكاوي ولا لديس ولا عفية لكن سمكتي أيا لدونيا وانا نعاونينا وانا قرب تاقلنا هاي الحمد لله رب العالمين ووحي القفر حويان هنا هانتي مركوا نتكسي تقيا وان إذن سلامة يا دمانتي عبد الرحمن حسن ولالكي قالي سودو وانا كسي بحيات سوق الشي نعيمة رشيد for my sake name نعيمة وين كدواز كجعلة إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير يبرواق إذن شأل إذن رجينا يا إلهي هاي إذن بركيو إلهي هاي إذن بدن بدافو استعلاء الصومالية مال والبات شو كتير صومالي بتهين دد ولا لا تهين أبي ألد إسكداية عدك إلهي كوسع لها يعني ولا لو إيصال نقد أرك عدك الحمد لله حوجة حبايبي رأي وشفت لكن I'm good الحمد لله وحي الكذب أيام إذا كوسون قنا يا قصة أيام إذا كجش كينا يا إن قف ولا الأحيري شرجرة إن قصة ده سرنتي وقصة مروج بدن إن كنا سابسن فاميليا ده إن بدن فاميليا ده كهلا إنت أنا جس كتشدنا أو أذكي إسلانتي جس كتشدنا علمه دبعت بدن أي أتمادا دبعت بدن أي علمه نجعنا على مركا إن شاء الله قصة اللي إيسو قد بيي أو اللي يقول يري فضلاً شير قريه جس داتك ما أركينا كهورتاق عمل سي لو أغادو أو أرينتا اللوغة هورتاقو مركا إن شاء الله مردو عيدي كسو نقونا يا قصة دا سايد الله شير قريه نهدو إلهي رهدو It's very painful والله إرهنتي وان أوي آد بان أوي هورت كل يقو مس عصبا آنيقا ما دامي قربا إنتا سأن جوغي وح بادان وان أركي مقرأت وحان أرهمهان عيال كسابسان علمها لقادان آيو علمها فورس كيرك لقين آيو I have seen many wax badan baan arkay markii insha Allah idinka laga yaabo ama dad waxa laga yaabo ha ma ya xumaan badan ma ah laakiin waxa waa inta odayg iyo habarta inta isku jeedaan waxa waa iyaga isku jeeda ilmihii ma aragtay badana laga faa'iideystaayo meesha ka dhaxbaxa markii insha Allah conflict family-da ka dhex socda habeen iyo maalin in aan dajino family-da inay xasilnoodaan in ma arkin waxyaabo badan lagu baraarugo it's very important إن شاء الله وعد كسر نقول يا إن وحي كتب هدول لا يرى خير يبرواق يدين ترتشين يا وإن الدعاء أنت سماها تشعل ولا شد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.